kulanti wacan wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada warka tv-ga s b c oo inkaga imanaya xarunta tv-ga uu ku leeyahay magaalada muqdisho qodobada ugu doorka roona waxaa ka mid ah madaxweynaha soomaaliya oo xildhibaanada golaha shacabka ka codsaday inay sida ugu dhaqsiyaha badan u meelmariyaan 29 sharci oo hor yaalla si uu u saxiixo baarlamaanka cusub ee puntland oo fadhigood ugu horreeya ku yeesha garowe iyo guddoomiye ku meel gaar ah oo la magacaabay isameeye waxgarad walaac ka muujiyey shaacinta xubnaha baarlamaanka puntland oo sheegan ah in lagu musuqmaasuqay kuraastoodii warbixin gaar ah aan ku eegi doono dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee muqdisho ka dhacay sanadkii tagay ee 2018ka intaa daawateen waxay ahaayeen qodobadii ugu door korona warkeenna iminkana qadar yaro adeega xayeysiiska